بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنتوا بيش مارس تهي سجال سدحلا بيش سدحلا لبض كوني سجالي تمنك حفيز كان مدحونها دولة جبلات كونفور قلبات سوماليا وحكسوا بحي دكريتوين مجعابس يحلك قادسة وحنا يقريه نسيد ترنسوا صعدة. مدحونها دولة جبلات كونفور قلبات سوماليا مدني عبد العزيز حسن محمد لفtagareen مركي وأركي دستور كدولة جبلات كونفور قلبات سوماليا وحقو عن سدين ومانتا ودكريتوين صوصارو يدو لابد دكريتو دقدقة وهذا مدحونها صوصاري مدحونها دولة جبلات كونفور قلبات سوماليا وحو حلالكي أي كلهايين قدومي هراء جبلكا شبه لذا حوسي يو قدوميها ururka shaqaalaha reydka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacyadoodana lagu kala magacaabay Maxamed Ibrahim Barre oo ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Aamina Macalin Cali oo ahayd gudoomiyaha ururka shaqaalaha reydka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya labadoodaba in xilalkii laga kala qaaday loona magacaabay mas'uuliyiin kale ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si dawladnimada meesha ay maanta marayso oo wanaaga horay ay uga sii socoto. مدحونها دولة جبلات كونفور قلبات سوماليا أسقوا جودنا هي واجبات كيسة مدحونا النماء هي أسقوا قدرنا هي قيمينا هي ندستور كدولة جبلات كونفور قلبات سوماليا واجبات كيسة شرعي جنا جودنا هي خصوصا على ذكرته حير مدحونا لمبر إبر شن إبر سجال مارس ولا بدو كوني سجالي طبعا كنا سابسن مجابستا دوميها جودجا شغالها ريت كدولة جبلات كونفور قلبات سوماليا. مدحونها دولة جبلات كونفور قلبات سوماليا مركو أركي دستور كدولة جبلات كونفور قلبات سوماليا قلب كيسة أفركاري سديدات فرقدي سلبات مركو أقادي باهيدا لوقبو خبير له أقون معمول هفنان شقو يبوحين كرنا شغدا حاتا لو إجماعيو حقو أنسدي مدحونها دولة كونفور قلبات سوماليا مدني عبد العزيز حسن محمد إنو مجعابو قدوميها قديك شقلاها رئيس كدولة جبلات كونفور قلبات سوماليا. markuu tixgeliyo madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo gudoomiyaha gudiga shaqaalaha reydka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu garwaaqsaday hawlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan gudoomiyaha gudiga shaqaalaha reydka wuxuu go'aansaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Abdul Aziz Hassan Maxamed in laga bilaabo maanta loo magacaabay Mudane Cecil Ibrahim Macalin Cali laga bilaabo taariikhda oo maanta ku astaysan uu yahay gudoomiyaha gudiga shaqaalaha reydka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo dekreetada kalena uu madaxweynaha xilka uga qaaday gudoomiyihii hore ururka shaqaalaha reydka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwa Aamino Macalin Cali. sidoo kale madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu soo saaray dekreeto uu xilka uga qaadayo gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibrahim Barre wuxuuna soo saaray dekreetadan uu ku magacaabay gudoomiye cusub xeer madaxweyne lambar Eber 4 Eber 9 Maarso 2019 kuna saabsan magacaabista gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Abdul Aziz Hassan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad markuu tixgeliyay ahmiyadda ay u leedahay dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladaha hoose ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu garwaaqsaday hawlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu go'aansaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in Mudane Ibrahim Aadan Cali Najax laga bilaabo taariikhda maanta oo uu ahaado taariikhdaas kor ku xusan uu ahaado gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweyne Cabdiraasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.